wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya ayaa tababar u qabatay ardayda barata kulliyadda adeega bulshada ee jaamacadda Umadda iyo wakiilo ka socda maamulka gobolka Banaadir oo lagu baranayay cilmiga bulshada. Gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada Boondheer Cabdixamiid Cabdikariin Xuseen ayaa ka mahadceliyay tababarka ay wasaaraddu u qabatay ardayda. Bacda salaam farxad gaar ah ay inoo tahay in maanta dhalinyarada Soomaaliyeed oo jaamacadaha kala gedisan ee gobolka Banaadir halkan loogu furo barnaamijkan ee degmooyinka gobolka Banaadir ay ka fulinayaan. Annaga hadaan nahay dhalinyarada maamulada degmooyinka gobolka Banaadir ka tirsan, waxaan diyaar u nahay inaan la shaqeyno dhalinyaradan ka caawino wax walba oo shaqadoodu ay tahay. agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya Deeq Saleebaan Yuusuf oo furay tababarka ayaa sheegay in loo baahan yahay barashada cilmiga adeega bulshada. marka horta waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay inaad u bararteen inaad barataan cilmigaasi runtii baaxaddaas weyn leh. waxaan xusayaa maanta inay tahay maalin taariikhi ah, waayo muxuu ahaa waxa dhamaantiinba aad u soo diyaar garowdeen inaad u adeegtaan bulshadiina oo aad ka qayb gashaan ololahan horumarinta bulshada, iyadoo aan ognahay caqabadaha jira oo idin hortaagan markaad hawshan aad fulinaysaan ee ugu daraatay khatarta ay leedahay caabuqa COVID-19. marka aan leeyahay waa ololo taariikhi ah, runtii waxay la mid tahay ololihii horumarinta reer miyiga oo dadka af Soomaaliga lagu bari jiray dalka laga soo hirgeliyay toddobaataneeyadii inuu yahay mid la mid ah maadaama dalka oo dhan aanu ka hirgelinay barnaamijkan. ujeedka haddaan u soo noqdo ololahani waxa weeye kow sidii looga hortagi lahaa faafidda iyo ka wacyigelinta caabuqa 19 ka hortagga tacadiyada jinsiga, saddex daryeelka caruurta iyo ilaalinta xuquuqdooda iyo wacyigelinta guud ee xuquuqda aadanaha. marka maadaama aan ujeedooyinkaas aan maanta aan iskugu nimid halkan, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay nala joogaan gudoomiyayaasha arrimaha bulshada ee degmooyinka gobolka Banaadir oo runtii aan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay la joogaan la'aantoodna aysan howlahan hirgeli lahayn. wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya ayaa wada dhiirigelin ku aadan ololaha horumarinta bulshada si loo helo bulsho badqabta. Rashaad Bashiir Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.